Okay, hadda waxaan u gudbinaa qaybteena work. So waxaan sameynayaa inaan haddana aan doorto new section hal container oo weyn kadibna aan dhaho min height-ka waxaad ka dhigtaa height-kiisa min height kadibna inner section aan dhex gelino kadib marka inner section aan dhex gelino waxaan dooranayaa haddana image iyo text. So image ayaan inta dhex dhigayaa. Okay, image baan inner section ayaan rabaa hadda meeshan inaan dhex geliyo. Inner section waan dhex geliyo marka image baan rabaa inaan dhex geliyo marka image baan soo qaadayaa. Gacanta iga dhacday. Okay, choose image baan leeyahay. Marka image-ka aan gelinayo waa image-kan. Okay, image-ka markaan saa u soo gelinay ayaan sidoo kale inta rabaa inaan text soo geliyo. Waxaan leeyahay marka heading waxaan ku qorayaa marka textiga waxaan leeyahay koowaad waxa weeye or works kadib waxaan leeyahay duplicate markaan dhaho ayaan kan kalena waxaan ku qorayaa text iska yar oo waxaan leeyahay introducing our work text saasaan ugu qornaa. So markan haddaan style garayno aan dhahno kan stylekiisa dan aan ka dhigno color madow ah okay fartan aan ka dhigno ilaa ama 39 camal okay 39 baan dhaafayaa. So kan kale aan u tegayaa waxaan leeyahay kana fartiisa waxaad ka dhigtaa ama colorka waxaad ka dhigtaa color ah iska gray camal ah. Okay, color iska gray color saas camal ah. Okay, marka sidoo kale waxaan leeyahay waxaad timaadaan middle san xoogaa uga soo yara kaxayno or top miyaan u daynaa. Okay, top inay top tahay baan filayaa inay top noo ahayd. Meesha u dambeysana waxaan ku haysanana waxa waaye marka waa text. So waxaan sameeyay inaan aan tago text editor kadibna aan dhex tuuro inta text. So textigan hadda aad buu u yaryahay laakiin text badan ayaan soo koobiyey oo aan saas hadda ugu isgareynaya. So textigan waxaad sameyn kartaa inaad tagtid website-kan la dhaho Laura Epson. Waa markii textiye fake ah waaye markaa waxaad sameyn kartaa inaad iska soo koobiyeysid textiyadan kadibna aad ku isticmaasho website-ka markaas ama aad rabtid inaad wixii markaas wax cadaysi ahayn wixii markaas wax run ah wixii iska yihiin wax aad wax ku baranaysid inaad text fake iska sii gelisid hadaan waqti badan ay kaa qaadayso inaad text qori lahayd. Okay, kadib waxaan leeyahay marka update website-kan aan ku laabanaa waxaan fiirinaynaa marka qaabku nagu soo baxay. Okay, perfect. Si fiican ayuu hadda nagu soo baxay laakiin xoogaa waxaa moodaa in uu wax yar uu topkiisa yahay mid u dhow sectionkaas kale. So waxaan sameynaynaa inaan dhahno padding top yes. So kor ayaa hadda content ka gelina padding top ah. So content ayaa laga soo durkay. So hadda update haddaan dhahno aan ku laabano sidoo kale si ka qurux badan ayuu nagu soo baxayaa. Okay, perfect. So waxaa arkaysaa in saas nagu soo baxday oo top 50 padding top 50 uu ka soo degay. waxa kaloo haysan hadda waxa waaye aan ku xijinayna waxa waaye waa contact form keeni. Si aan u sameyno contact form waxaan u baahanahay inaan la soo degno plugin ka loo yaqaan contact form 7. So waxaan tagayaa dashboard kan tagayaa kadibna waxaan ku dhufanayaa plugin kadibna waxaan ku soo dhufanayaa add new. Markaan add new ku soo dhufto ayaan inta waxaan ku qorayaa contact form 7. markaan ku qoro contact form 7 waa kana intuu iga soo baxay contact form 7 kadib waxaan leeyahay install baan leeyahay
install markaan dhaho waan sugayaa marka intuu iga soo baxayo kadib marka ii soo baxo activate baa haddana leeyahay activate markaan dhaho waa kana contact formkayga sana lagu soo daray sidoo kale haddaad dashboardka inta aad fiirisay meeshan waxaad arkaysaa in lagu soo daray contact so waxaan sameynaa inaan ku dhufto contact kadib markaan contact ku dhufto ayaan meeshan hoose ayaan kusoo dhufanayaa waxaa magaciisa la dhahaa contact form 1 so waxaan sameynaa meeshan hoose ay ku qoran tahay edit inaan kusoo dhufto edit markaan ku dhufto ayaan marka waxaan sameynaa wax walba aan u baahnayn inaan ka dhiliido ama waxaan markaas rabaa inaan ku soo daro so waxaan sameynaa inaan had tusaale kale subject-igan uma baahnin inaan meesha ka bixino sidoo kale message-kan aan uma baahnin kaliya waxaan u baahanahay waa email iyo name so waxaan sameynaa inaan dhaho save markii aan save dhaho ayaan waxaan ku laabanayaa marka Elementor so waxaan sameynaa inaan harta kan soo koobiyeeyo markaan soo koobiyo ayaan waxaan sameynaa inaan copy gareeyo so waxaan sameynaa inaan labadan bedelo marka meeshan aan map soo gelino intana aan soo gelino contact form so waxaan sameynaa inaan kan dhiliido kadibna inta aan ku qoro map Google Map so aan soo jeedo aan inta ku dhex tuuro Google Map intana sidoo kale inaan ka dhiliido waxaan ka dhiliidayaa textigan naga delete okay kan kalena naga delete so waxaan sameynaa inaan inta ku qoro marka contact so marka inta ku qoro contact form 7 ayaa noo soo baxaya kadib waxaan sameynaa inaan soo jeedo aan inta ku dhex tuuro markaan soo jeedo inta aan ku dhex tuuro ayaan haddana waxaan sii dooranayaa contact form 1 markii aan doorto contact form 1 okay sidoo kale waxaan u maleynayaa way u soo leeyahay okay haddii aan ku laabano marka markii essential address aan soo xawilnaa waxaan u maleynayaa in aanu soo firin contact form so waxaan sameynaa inaan elements ku dhufto kadibna aan fiiriyo inuu ii furan yahay contact form so waxaan sameynaa inaan raadiyo contact form waa kana contact formka ayaa naga xiran waxaan sameynaa inaan dhaho aan furo kadib inaan dhaho save markaan dhaho ayaan ku laabanayaa markaan inta ku laabto ayaan refresh leeyahay refresh markaan dhaho sugayaa marka intuu haddana refresh isku sameynayo Elementor-ka so waxaan sameynaynaa okay refresh aan wixii dhamto soo bilaabo okay dhib ma laha inaan dib u soo celin ayaan isku daynaa okay waxaan leeyahay copy kadibna waxaan leeyahay pass okay kadibna waxaan inta soo gelinaa marka map so Google Map soo jeed okay kan Google Map soo jeedna intaan ku tuurno okay kuwan aska dhigta ayagana meesha ka wada bixina textigeena so inta waxaan ku qorayaa marka contact okay contact form 7 waa kana marka soo jeed markaan soo jeedna marka ayaan waxaan ku sii dhufanaa contact form 1 kadib markaan ku dhufano contact form waxa arkaysaa inuu si toos ah uu noogu soo baxay so waxaan sameynayaa marka hadda map waa haysanaa contactigana waa haysanaa update baan leeyahay update markaan dhaho ayaan page-kan tagayaa refresh ayaan leeyahay marka refresh markaan dhaho ayaan fiirinaynaa marka inuu noogu soo daray contact form okay waa kana waan soo daray oo sidaan u rabnay just waxaan sameynaynaa inaan sidoo kale aan advance inta tagno no margin top waxaad gelisaa okay sectionka aan doorto kaliya waxaan doortay waxaa ii doornaa contact form sectionkiisa waxaan sameynaa inaan sectionkaas kala doorto section weyn advance waan leeyahay kadib waxaan leeyahay top 50% okay so markaan 50% dhaho ayaan sidoo kale waxaan leeyahay update sidoo kale haddii aad rabtid inuu qabsado dhammaan hadda fiiri markii aan saa dhahno wuxuu haystaa waa yacni gaze to gaze ma haysto so haddii gaze to gaze rabtid inuu qabsado waxaad sameyn kartaa in meesha ay ku qoran tahay contact with aad ku dhufatid full width
marka anaga laakiin full width hadda nooma aha oo waxaad arkaysaa inuu noo yahay mid dhexdhexaad. So hadda saas ayaan ku samaysano contact form. hadda haddii aan refresh ko oo aan fiirino marka contact form keena okay. So hadda waxaan sameynaa waxa waaye waa contact form. waxa kaliya noo dhima waxa waaye marka inaan sameynaa footer